munaasabadani oo ahayd mid xisbiga kulmiye ku soo dhaweynay iyo taageerayaal tiro badan oo isugu jira daladaha sembo haybo talawadaag iyo kooxda kubadda cagta ee senegal oo dhammaantoodba ka dhisan magaalada hargeysa munaasabadani ayaa ka qabsoontay hoteelka green balaasa waxaana ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi wasiiro mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbigaasi haween iyo taageerayaal tiro badan madashani ugu horeynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxa ugu horeynba madasha lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo heeso iyo suugaan xisbiga kulmiye ku soo dhoweynayo taageerayaashani cududa leh ee ku biiray ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiintii hormuudka u ahaa daladahan iyo kooxda kubadda cagta ee la midowday xisbiga kulmiye iyagoona ka waramay sababta keentay inay ku biiraan xisbigaasi xisbiga horumarinta dalka ee kulmiye waxaan intaa kusoo gedgelinayaa halkaygii waxaan hiiyoogaortaaganahay oo aan leenahay taageerada cudub aan ugu haynaa xisbigaasi kulmiye marka labaadna waxaan doonaynaa inaan sheego maalmaha baa tiraahda maasaracta qalyanfacaga qadan waxaad beerata ayaa britolo ku anfacaya markaa waxaan beeranna anagu xisbiga kulmiye marka kalena waxaan doonayaa inaan halkan ka sheegno annagu dhanyar ahaan maanta xusbiga kulmiye daanta axmeddagax meel weyn buu kaga yaalaa xusbiga kulmiye caalankiisa oo qura ayaa ka babanaya caalan kale ma u galan mayno geestooda mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga kulmiye ayaa iyaguna soo dhoweeyey taageerayaashani tirada badan waxayna tilmaameen siyaasadda xisbiga kulmiye waxaan leeyahay dhammaanteen innaga oo marka horeba isku mid ahayn marka horeba isku dariiq ahayn hadday tahay in ciyaartooyga oo inta badan aan isku xidhaan jiray siiba garabka weyn ee himilo u adkaraansan iyo labaatanka daadanka si aasaasma oo hadday madaxdooda noqoto iyo intooda badanba aan macalinu ahaa waxaan leeyahay wax balanteenu maanta waxa weeyaan waa kulmiye inaan intaxankoodii maanta baamarine ay yidhaahdeen xisbiga tacabkayagii iyo taageeradii hore ay ku jirtay ee xisbiga kulmiye ayaa mar labaa muujinayna inaanu hiil iyo hoodana ku taaganahay aad iyo aad u mahadsanyahay inay dadkooda ugu hiiliyaan garashada ay garteen inay dhaarnimada jamhuuriyadda soomaalilan cidda ku adag ee higsiga horumarka la rabta isla markaana higsigeedu yahay inay ka midhadaliso oo aynu ka mid noqon jiritaanka qaramada caalamka ka jira inay dhintaa ugu hiiliyeen garashada ay yeesheen aad baan u haqbaliyay inay waxaan leeyahay haqbaliyo haqbaliyo runtii iyo dhallinyaradu waa waxa xisbi kiciya waa waxa dowladnimada sameeya raggu weliba waaweyni iyagu awoodda sare ubay la yimaadaan iyo markuu qasku madax noqdo kaalintay geeli lahaayeen waxaan leeyahay muuse biixi cabdi ogow dhalinyaro iyo dumarka labadaba ogow run ahaantii kuwaasay xabadkaaga weynaaiin waddooyinkaan furay darajooyinkana waxeeyey tan iyo tanana qabtay intuu waxay ku jiraan dastuurka siyaasadda xisbiga kulmiye ninkii qorayuuha xuseen axmed cabdibo oo garab taagnaa xisbi hadday cidi ku faahayso xuseen axmed cabdib baa ku faari lahaa oo aasaasayaashii xisbiga ahaa oo sameeyey siyaasadda iyo barnaamijka xisbiga uu ku faanaya xisbi halka lagu yeestay ee lagu bahdilayaba aniga wayna qoranayahaysa ee wixii taabay xuseenka ku jira inuu muuse ka mid yahay haldoorkii iyo mujaahidiintii dalkan usoo halgantay ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu noqdo markaynu doono mid dalka iyo dadka isku haya inuu noqdo aad iyo aad baan runtii ku faraxsanahay reer axmed dhagax waa nigu soo dhoweynayaa waxaa nigu soo dhoweynayaa maalmaha niga soo horreeyay xisbiga kulmiye
موسى بيحي عبدي قدومي حسبك كل مياهنا مرشح مدحوني حسبك عسي وقستي سمدش السوقنا يعني دي ياسوين السودوي تاغير ياشاني كان هادلي سياسة دا ودالك كوه قامين دونو هادي وطلادة دالك كوه قوليستو كو وحا وحا وقب صلاة داد كحروري أو فضب وحي كحروبين إلا إيو كنشقيان وي كنقل قبنادان وحديو أي كوحي تلابا قادو وككرانام حيو جيدا حدي نرهنكم ينعي وإن نقوقب كحرونا وضفو وكناتا كلمية لو يعادو إلى قولة وقو نقنا هنكيس إيا في شكيس ومتكسر ريا حافظ شيلين قبيل يديقان ير ومركو قفكم يهضا يوم ودوني يروح حقبته أما دي باتاح اليوم وايو كل حكاية ارمير قابكين لابا قف كربيعة اي مبدأ آمسا اي دوني يرو دلقي زرحو قبته وايو اسوي دي امركة حورة دلقا بحاضو قبكرتا اي اي صوحر مرين انو محادي فيه ابيض هربا ووما رو حدو قف دوني يتن لابا دو قادم يرو سوى مركة حورة نيفو مرد عضو dalka soo horo maray waxa horo maray dhalinyaradiisa iyo abooyahiisa qodobka laba saddexaad waxa weey kormiye himarada inuu dalkiisa dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa iyo aqoontiisa kor u qaado wuxuu ku gaaraya marka uu adeegsado tacliinta iyo aqoonta uu tixgeliyo ee uu ka guuro qabiilka iyo garabsiga munaasibadani ayaa guud ahaanba ku soo ilaatay farxad reyn iyo jawi degan waa Idris Cabdilla Ismaaciil Beershiya telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.